xambaarsanin hammiga adduunka sababtoo ah alle ayaa iska leh. Ha xambaarsanin risqiga hammigiisa sababtoo ah alle xaggiisu ka ahaaday. Ha xambaarsanin mustaqbalka hammigiisa sababtoo ah alle gacantiisa ayuu ku jiraa. Keliyata waxaa lagaa doonayaa hal hammi oo keliya, hammigaasoo ah sideen alle u raaligeliyaa. Haddaad alle raaligelisid, alle raali ayuu ka ahaanayaa, wuuna ku kaafinayaa, qanina wuu kaa dhigayaa. Ha ka quursanin nolol ka oohisay qalbigaaga. Keliyata waxaad tidhaahdaa, allow iigu bedel khayr adduun iyo khayr aakhiro. Murugada waxaa tagsiiya oo baabi'iya sujuudda alleh. Farxadduna waxay ku timaadaa baryada alleh. Haddaba maalimahaaga ku qurxi camal wanaagsan inaad la timaadid, allana tala saaro waad guulaysanaysaa. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون في حزة هالعياد وش باقي غير العياد في غمرة بهجتنا.